dadka qaar waxa ay isbeddelayaan ama ay idinku eedeynayaan in siyaasiyiin ay ku lug leeyihiin shakhsiyaad gaar Cabdiaxiis dadka qaar iga dhaaf waxa ay tiraahdeen hebel hebel ay ku eedeenayo hebel ay kugu eedeenayo igada mujamalada bismillaahir rahmaan rahiim ustaad axmed ciise guutaale aad ugu mahadcelinaya dhamaan ka soo qayb galayaasha shaqo fiican u haya insha Allah ilaahay u fududeeyo hawlaha waan in shaqeeyaan sida aan ku garanayo laba su'aal aan jecelahay inaan weydiiyo mid koobaad hanti dhowre saraakiil badan ayaa musuqmaasuq lagu soo eedeeyay laakiin kulligood waa saraakiil hoose ma dadka darajada hoose ee kaliya wax xada su'aasha saaray inaan markii hore ku weydiiyo waxaan la diyaa wax ka dhashay fatashkii aan sameeyeen saraakiil loo xiray su'aasha labaadna aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeyaan ma jirtaa saraakiil dawladeed oo kharashaadka wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda ku shuba account gaar ah labada su'aal aan jecelahay inaan weydiiyo waa maasan tahay Cabdiaxiis okay abdushkur bismillaahir rahmaan rahiim mudan hanta dhowr ah wakaate Axmed Ciise Guutaale markii hore aan ku salaamay magacaygu waa Cabdiaxiis okay su'aasha ugu horeysa mudan hanta dhowr ah aan ku weydiinay waxay tahay hanta dhowr ah antoruhu magacaabis ku yimid sidoo buu ku sameyn kara baaris hufan oo lagu kalsoon yahay oo madax banaan hanti dhore magacaabis ku yimid sidoo buu ku sameyn kara baaris hufan oo madax banaan oo lagu kalsoonaan karo su'aal baad waxa weeye dadka qaar waxa ay isbeddelayaan ama ay idinku eedeynayaan in siyaasiyiin ay ku lug leeyihiin shakhsiyaad gaar Cabdiaxiis dadka qaar iga dhaaf waxa ay tiraahdeen hebel hebel ay ku eedeenayo hebel ay kugu eedeenayo igada mujamalada hebel ayaa kugu eedeenaya dhe waatay ma aragno dad waaweyn ama masuuliyiin ah oo loo soo xiray ama loo soo eedeeyay baritaanada aad sameeyeen waxaan aragnaa shaqaale hoosaad xiran qaarkoodna iyagoon eeda ku cadaanin laga qaaday xililkii ay hayeen taasi soo gar ahma oo ma santay aad Cabdiaxiis sadi su'aashaa ugu dambeysa mudanta dhowr waxa joogtaa muddo ka yar 5 bilood sidee baad waxaanu fatash iyo baritaano ay kugu suura galeen inaad soo bandhigto waa maasan tahay Cabdiaxiis waxaan siina Fatima ka horreysa Fatima waxaan rabaa su'aasha hadda su'aashii hore ayuu Cabdiaxiis ku celiyay bil matalan oo labaad oo uu Abdushakur weydiiyey su'aal hadii la weydiiyey waxaan codsanaynaa in laga gudbo oo qofkii hore uu weydiiyey su'aasha qabtidankii hadii uu hore la weydiiyey inaa iska dhaaftaan codsanaynaa si waqtiga uu beeqaamino Fatima waa maasan tahay dhamaan saaxiibada halkan joogana waa salaamaya hanta dhowrahana waa salaama waana kaga mahadcelinaynaa fursadiisa qaaliga ah una siiyay hanta dhowr waxa rabaa dhowr su'aalood inaan ku weydiiyo magacaygu waa Faadimo Cabdul Qadir kamida bahda ee saxaafada marka waxa jiclaala inkastoo laba la leeyahay laakiin codsigeygu waaye in dhowr su'aalood aan ku weydiiyo kadibna kala jawaabta adiga iska leh su'aasha ugu horeysa maxaa ka jira wararka sheegaya in agaasimaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ama immigration ka Cabdul Qadir iyo agaasimi hore Kofi waran xarikayaalo waa su'aashayda koowaad mid labaad gobolka Banaadir maydu kugu jira qorshaha inaad bartaan mid saddexaad aan wato waxay tahay Guutaale maadaama madaxweyne Xasan Sheekh uu ku magacaabay aadna aad isugu dhowdihiin dad baa qaba siyaasad ahaan in loo isticmaalo hay'adii hanta dhowrka qaranka oo la rabo dadka qaar in loo isticmaalo si loo garaafeeyo sumcadooda eedaas oo xitaa Kofi sheegay maxaa kaga jawaabaysaa tan u dambeysa waxay tahay dadka qaar ee eedaysan hantidooda ma la wareegaysan haday baxsadaan sabayse intuu ku dambeeyay war ma ka heedan oo mahadsantahay arjina ina faanti waa mahadsantahay waxa way bismillaahir rahmaan rahiim Cabdishakur dadka hoose darajooyinka hoose haysta miyuu qabtaa horta waxaan rabaa inaan sheego inaan kala fahanaa jira waxa jira afar xafiis oo leh xafiisida guud hanta dhowrka guud xeerlaaliyaha guud qariiqaanka guud iyo xisaabiyaha guud mas'uuliyadahana waa la kala leeyahay waxaa laga yaabaa in la isku qaldo oo aan afartii la kala aqoonin saas awgeed
ايد دو حكو سابسن حفيزك هانت دورك محوق سمحاق سايا انباريس لسميهو او دنبي لغو دح اركو استيج كي دنبي مركي غارتان اللو قد بيو حير لالنت استيج كا قواشادا مركي غارتان بوليسك ساس اوغي ترتاني قف محيرو قفنا وارن اما جارتاسنا واتان واي حفيزك اما جارو شقدي سنة ماها لكن محوك شقيا إن لا سوى هلا حق أو سورة قلة أو مان قلة أو عدالة واتصل. ضد ك هذي أول جيدو هذا أجيدو ضد هوس أو كلي أهمياد أيد إنسان أو أتكشك تان إني إني أيد أما مسق ماسق ليهين أما حرير ليهين. أنا إنتان أجهي وحواي إنان حفيز كان لوك على صوعنين. هي أد أمين كأه إنتلا بارو. إن أن الأيدين كريم مجرد مانتا هي أد آمن أه حلك وربها هاي عدو ربنا ها هذا قف آمن كأه انت لبارو أو حفيزك انت بارو أو وحكو سوء أركا خلط أه أو وحاسونا إلا حريدان استعمالك هانتي دا قود دولد ميسانية دا أود قف آمن أه أما ها هو سيو أما ها سرعيو أما ها دحيو مجرد رول كيغانا وحاي تهاي او كيلي اه او كيلي اه سي نظيف اه او في عن او هاقاكسن او شرعي وافقسن او استاندرك وافقسن ان لو سمعي واربحين تاس مكساس او قيد قف هوسة ايو قف سرع ايو قف درجة ان لهين ايو مدله حديبا بچتك دولد او كلوك ليه برايفتك الله اسكو ما هايستو قفك هانتيديس اسكا اسكالي حفيز كان واحد الراعي وحواي وحاء أي دولة دولة هاي أما موت أما نول بجت كهدو كلوج ليه هاي هدو حيل دولة هايو هدو دولة حرير ليه هاي بنان كوجوا لكن دولة دولة شقيستا حرير ليه وح الله وحي حرير لله الدولة أو أه وافق سنان تشرعية إيه مالية وحاسا وح كله ده حد عكران ساس أوجي تدائل جدو قف هوس أو كلي أهمية على أديا مايا أما حسر ريو أما ها هوس ريو أما ميل دحاج جوجو مر بهدوه دوله تكود حجرو ووجود كران قف سر قف هوس قف دح ساس أوجد سأشنو حنو جواب مايا قف آمين مجرو حسابات قارعة أكون قارها account kasta oo hay'ad dawladdu leedahay la furayo waa in xisaabiyaha guud laga diiwaan geliyo xisaabiyaha guud waa inuu siiyo fasaxa diiwaan gelinta furida account gaar ah dhamaan account badan jira oo hay'aduhu isticmaalaan hadii aan xisaabiyaha guud la soo marsiinin waa la xiraa waa shaqo caadi ah oo maalin kasta la qabto waa la soo xiraa laakiin xisaabaadka gaarka ah waxa isticmaala oo laga soo qaata approvalka حسابيها جودة دولت. هانت دورة مع عابس كيوميت. أنا يقول حاوم ملاينا إن هذا آخرين قانونك. هانت دورة لا دورة مجرد. أو دورة كيوميت. هذا آخر سو بقول توني أفر. يي بقول تدوية تمن دستور كا. أو أحر كا أقوين أود كلية هاي. هل كاسفيرية. سيدا كيوميت هانت دوره. كاس على آخرنا يا. كدي مرة كاس آخر سنة وح آخر كرتا حير لمبر صدني أفر أو هانت دورك لغو أس أسي لغو مركي لبعض تضعتين لودي أما حير لمبر بقول سدح بقول طبعاً يتضبو كوني سجال بقول لبي لحدنك خلك أسو آخر فافاين أنت سك بدن إن أنا كذكرنا أم لينا هانت دورة إلكتد أه أول دورتا موجرو دستور كان آخر هالك سكيلي سادي لهيدمو shaqala hoosaadka waxaan u maleeynaa waxa isleeyeen taas oo shaqala hoosaadka tii Cabdi Shakuur isleeyeen oo Cabdi Ciis weydiyay shaqala hoosaad ma aha qof walba oo dawladda lacag ka qaata ama shaqala caadi ah ama shaqala dhexe ama mid lacag badan qof kasta oo lacagta budgetka ah ee miisaaniyadda ee baarlamaanka meel mariyo lukule saameyn kule ama ha saxiixo ama ha maamulo ama ha qaybiyo قف كستا أو نوع عاصة ومحاسب قف الحسابين أيوة أي أو هانت دورك أما هي ذا هكلا أي حسابين أيان أجا سمياشة
واني كو شيغي وربحنتاسي وا سر وانا قبي قران وا سر وحا لولا جيدا قف عصب دادكا كو جيره وربحنتاس قف عصب با لغو سو داري كار ايدي سنه عصب انت اي محكمه صوتو اما ايدي سنه كو جيره ايا لا اوغان كرا انو سن اسغا اهين مسؤوليه لهين او لغا ساري كرا ساس اوغيد هبل ميا ايديسن هبل ميا ايديسن وحان ربا سيشن كحلاليه انا تكتان او محكمه دو لو ويديو انت قفو ايديسن ما دام وربحنتي وسو غانت كو هايو كالينتيدنا اي تا اني انا شيغ انتس ان مدحوينها ودودهي وا ودودها عيب ما هورت هبل ودودها عيب ما ايدنا ما وا سي ودقنتا وا ايد ad iyo ceebtu waxay ka timaadaa si u dhaqanta marka dawladda joogto si xun miya u dhaqantay si fiican miya u dhaqantay qofka hebel u dhawdahay iyo hebel isku haybtihiin iyo hebel logicna ma en magacaabistana waa ku sheegay hada aragto hay'adaha saraakiisha sarsare oo dawladdu dhan waxa magacaabaya madaxweynaha kadib soo jeedinta golaha wasiirada saas waxa ku qoran دستور كان لميل مري أغوست لوكن لبيه طبعا سياسة ما كجرتا مركي ده الوقف صدا وحاديه كرتا هبلا إهيستا هبلا إبود دقين هبلا وحيقات شايقة هبلا إبورسانا يا عنيق الدور كيقو حواي إنا قفلو قد دولمين مقع دولد مقع باريس تفتشكا إنا قفلو قد دولمين وا inaan lagu dulmin say u keenin kara hanti dhowrku waa inuu soo qof dulmin nuu urba ahad wala iska rafan kara qofki hebel u dhigi kara hanti dhowrka maxaa laga rabaa baarista fatashka ah waxaa laga rabaa inay sheegto lacagtan sheega meeqay ahayd yaa xusuusta lacag soo dhana warbixintii ku jiraan waana yaalan hadii ilaahay idmo maxkamada iyo xeer laalinta waaye nisaas awgeed qofkii sugaaya inaan way sheego hebel aadeysan iyo hebel aadeysan session kala jira oo xiraalinta leedahay hadii ilaaha idmo asagaan ka jawaabayo ma tanti waxa jira hal su'aal oo kale oo ka tagtay hadaan ku xusuusiyo ah muddo shan bilood ah joogtaa warbixinna waa soo saartay fatasha marka shan bilood iyo warbixintaas ay isku waafaji karaa looguna kalsoonaan karaa okay horta xafiiskan xiraalinta xafiiskan ay hantida urku ta xafiis markii guutaalay yimid bilaawday ma saasina ogtiina umaleena xafiis dhisan oo shaqeeya oo shaqaale leh oo nidaam leh oo waliba si fiican ee jiiga iga horeeyay oo hormariyay aniguna intaas aan joogo wixii aan awood aan ku daray kuna sii dari doona qofka iga dambeeyay saasoo kale uu ku sii wadi doona waayay hay'ad socotay waayay oo baaris soo saareysay markay ugu yaraato last 5 year shantii sano ugu dambeeyay hay'ad toban sano waliba shantii sano hore isdiyaarintii ku jirtay shanta dambana hay'ad active ah oo soo jeeda oo shaqaysay ahayd markaas sidee u soo saartay waxaan isleeyahay xirfadii inaan kaaga sheekeyo waaye inaan mar gaara interview ugu timaado waaye